رئيس الوزراء حكومة الفدرالية الصومالية المدن حسن علي خير أيها السود وشيس قد أحمر الدولة الفدرالية الصومالية للسنة والجماعة وشيس قد سوي كوي من وضع هذا الليل وقد أحمر الدولة الفدرالية الصومالية للسنة والجماعة كاسي كان كيستين دمان قبيها كلا دون بشرة الصومالية وحوصل دكوية هاي كل مدوك من السنة والله ودبية هاي وقهر الوزارة دارما بدها الفدرالية دوشيسين توحي فرصة دنيوك فايدين إساء إن هقان كدقن كا iyo shacabka reer galmudug ay uga mahad celiso duqaadkii ay ku waajahayeen iyo doorkii wax ku oolka ay qaateen si xal waara looga gaadho dowladiisinta galmudug waxaan si aan kala gool ahayn uga socday wada hadallo u dhaxeeyay dawladda federaalka Soomaaliya iyo ahlus sunna wal jamaaca oo gacan ka geysanayeen shakhsiyaad iyo mas-uuliyiin isugu jira dhaqan siyaasiyiin iyo ganacsato oo kasoo jeeda deegaanada galmudug si loo gaaro xal waara loona helo galmudug mideysan waxaa ugu horreyn nagu heshiiyey in ahlus sunna wal jamaaca golaha wakiilada galmudug laga siiyo 20 xildhibaan qoondada xildhibaanada waxa ayna ka imanayaan 98 xubnood ee golaha wakiilada galmudug waxayna ku egtahay dhammaadka muddo xileedka golaha wakiilada galmudug ee hadda jooga dowladda federaalku waxay u mahadcelinaysaa ahlus sunna wal jamaaca dadaalkii iyo tanaasulkii ay muujiyeen si loo dhiso galmudug mideysan xasiloon shacabkeeduna u horseeda amni cadaalad iyo horumar sidoo kale waxay u mahadcelinaysaa beesha caalamka oo gacan weyn ka geysatay sidii xal waara looga gaadhi lahaa dhismaha galmudug la mideysan yahay maxamed aanseed saab tv magaalada muqdisho daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 million ee ku xidhan bartayada facebook si aad uga mid noqoto like gare sidoo kale subscribe gare bartayada youtube-ka ee saab tv si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto la soo deg abka saab tv sidoo kalena booqo websaytka saab tv.com fadlan nagu xidhno adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo dahab casriyeynta hannaanka cusub ee xawilaadda dahabshee hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida